gudoomiye Halime Ibrahim Ismaaciil, Halime Yarey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, gudoomiye ku soo dhawow. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed, ra'iis wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaan qof kasta oo meeshaan fadhiya, mas'uuliyiintu ku fadhiya anoo ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan ka xumahay inay maalin kasta ay noqoto muxuu ahaa bal hal qof waha weena hala sii inay tahay inay tahay iyo inay tahay in la rabo waxa aan rabna aan hiigsanayna in ummadda qof kasta meeshay uga aadantaha uu ka hadlo labadaas in la kala saaraan rabaa. Horta kow, maanta waa maalin weyn, waa munaasabadii faritaanka kalfadhiga shanaad ee aqalka sare. Waxaan leeyahay hambalyo, waan uga mahadcelinaynaa inay madaxda nagu soo casuuntay inaan ka qayb galno haddaan guddiga doorashada nahay, maxaa yeelay wax badan aa iskaga kaana xiran haddii Ilaahay idmo. Waxaa isaga keen xiran oo doorka aqalka sarena waxa waaye shuruuco badan iyo nidaamyo badan oo la rabo in la sameeyo iyo go-aanyo badan oo siyaasadeed oo la rabo in la gaaro. Meelaha ay nooga imaanayso waa labada aqal, marka taasaa keenaysa qasab oo annaga jiritaankeenna ku xiran oo naanaan bashaqayn karin haddii aanaan helin shuruucahaas iyo awoodahaasayto. Aqalka sare waa mas-uulka dowlad goboleedyada. Runtii siduu muxuu ah walaalkay iga horreeyey gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland uu sheegay, xubnaha sida tooska ee baarlamaanada usoo doorteenaa tihiin oo dowlad goboleedyadii matalaya. Waxaan rajaynayaa inay mas-uuliyaddaasayto, horena waa u gudateen, hadda kadibna inay idinka muuqato. Dowlad goboleedyada idin soo wakiisha oo idin soo doortay oo gacanta idiin taagayna saa u matali lahaydeen inay dhab noqoto oo aad wada shaqayntaas aa wada yeelatiin. Doraad waxaa la furay aqalka xogolaha shacbiga, maantana waxaa la furayaa aqalka sare. Waqtiga noo haray annaka markaan iska hadalna guddi doorasho ahaan wixii naloo idmada, waqtiga noo haray aada u yar yahay, waqtiga aadaa ugu xisaabtamaynaa. Maanta halkan aan fadhino wax badanaan qaban lahayn. Subixii saan u tagno waxaan ka tagnaa xafiiska 5 ilaa 6, waxaanu u fadhinaa inaan dhammaystirno howlo badan. Waa ogahay maskaxdiinna waxaa ku wada jirta waxa ay ka hadlaysa doorasho ee ka hadlay xaggee doorasho ka dhacee. Waa midda aa igula hadashiin maalin kasta ee nagula hadlaan siyaasiyiintu. Shacabkana waxay ku weydiiyaan su-aasha ah goormee waddankan doorasho ka dhici doontaa, goormee qofkaan rabnay aan dooran doonaa. Siyaasiyiintuna waxay dhahaan waa riyoonaysiin xaggee doorasho ka dhacee, doorasho ma dhowa. Kulligiin halhal aan iskaga hornimid, waa is-ognahay. Marka wax yaraan rabaa inay idiin micneeyo, doorashada horta horeeta waa wax universal adduunka ka dhexaysa, waxa waaye general ah. Markii waddanka uu doorasho galaayana way soo galaysaa markaaseeta isaga xaaladihiisa specifica eh way soo galee doorashadaas iyo sharcigaas inay ku jirto oo ay ka salaysan tahay. Annagu guddi ahaan siyaasiyiin ma nihin. Inay waddankan doorasho ka dhacdo iyo in kale waxay ku imaanaysaa rabitaanka siyaasiyiinta iyo dastuurka wixii naloogu dhigay iyo wixii lagu heshiiyey oo la gaaro. Waa shaqo adinka idiin taalla. Haddaa rtiin dhaha doorasho ma dhacayso, haddaa rtiin dhaha way dhacaysaa. Laakiin annaga mas-uuliyaddana saaran maxay tahay? Doorashadu waa process oo technical ah weliba. Kaasaan rabnaa halhal inaan u sameyno, midba mid, marba mid, marba mid, marba mid inaan sameyno, mid kastana waqtigiisa aan ku sameyno. Sharcigii doorashooyinka waa la daraaf gareeyey, baarlamaankuna ku dambayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan ka shaqaynaynaa xeerarkii kasoo hoos baxaya oo universalka ahaa ma fadhiisanayno. Maxaa yeelay waa ognahay siyaasiyiinta Soomaali markay danahooda ka heshiiyaan inay heshiin doonaan ay dhihi doonaan waxaas ha la qabto. Maalintii la yiraa doorasho ha la qabto, ha u malaynina in oo kow laga soo bilaabayo, wixii waa idiin diyaarina diyaaray yihiin, horeyaa laga baxaa, horaa laga qabanaa doorasho. Waxaana idiin sheegaa maantadaan la joogo haddaan isku raacno in doorasho la qabto waa la qaban karaa, maskaxdiinna ka bixiya doorasho lama qaban karo.
doorasho waa la qaban karaa maskaxdiina taas geliya geliya waxaan ka rabnaa aqalka sare inuu nala shaqeeyo hadda waxay noo maraysaa inaan tagno dowlad goboleedyadii waxaan rabaa inaan shir gaar ah la yeesho senator farole oo si fiican u yaqaana goobaha wax laga dooran karo sidee yihiin iyo meeshay ogyihin barkee waxaan ogahay researchka aan sameeyey maalintii layidhi puntland doorashaa laga sameynaya sida loo diyaariyaan ogahay iyo shaqadii laga galay iyo hawshii la qabtaan ogahay waxaan rabnaa inaan goobihii tagno oon soo aragno satelaidka wax noo sheega satelaid kuma socon karno inaan halaal u tagno haddaadnaan adinku fasax isiinin oo dowlad galabeedyadii aadnaan fasax iiga soo qaadin sideen ku tegaynaa oo verificationkaas aan ku samaynaynaa waxaawaa micnaha meelaha aad naga curyaamin doontiin inaysan doorasho dhicin aad rabtiin meelahaas waay meelaha nalaga curyaamin doono waa isu joognaa way imaanaysaa waana sheegaynaa annaga haddaan guddiganahay waxaan leenahay saasaan rabnay inaan samayno waana noo suuroobi weysay sababtaas iyo sababtaas iyo sababtaasayto marka shaqo aad u weynaa idin sugaysa xiriir toosaan leenahay waxaan idinka codsanaynaa nala shaqeeyo broses keliyaan diyaarinaynaa ee nala diyaariyo siyaasad ma ahateenna dokumenti meel yaallo oo broses ah aan rabnaa inaan diyaarino nala diyaariyo hadday ardiin doorashada diida siyaasiyan waqtiga aada u yaryahay nahaaya waxa noo yaallana waa badan yahay haddaan shalay aqalka sare iyo golaha shacbiga hal maalin ay wada shiri lahaayeen oo loo wada furi lahaa halahaan maanta saacad naga dhuntay nagama dhunteen weliba aqalka sare waxaan ku tirinaynaa mas-uuliyiintii qaranka ugu waaweyneed inay ku jirto oo waayo aragga aheedaan ku tirinaynaa walaalayaalo waxyaabaha gaargaarka inaan intas ka dhigno waqti ma hayno dhaqaalo ma hayno dadka waa naga le-anayaan aan soomaalinimo horta u shaqeyno bal waxa kale ha noo dambeeyaane hal mar aan soomaalinimo magac soomaaliyeed iyo jiritaan soomaaliyeed aan ku shaqeyno intaas waxaan la hadlayaa aqalka sare mas-uuliyiinta sarsare ah waxyaabaha gaargaarka intaan meel iska dhigno soomaali meel kasta halkan waxaa laga hadlayay maantao dhan naag umule isbitaal ma aadin waa la dhintay waa la dhiig baxay waa la taas dhan mas-uuliyad annaga dhanna wada saaran waayo dowladda keligeed ma saarna hadday qaldan tahayna dowladda waa in lagu qabsadaa oo lagu saxaa meeshay ka qaldan tahay laakiin mas-uuliyadna saaran waayo halkan wixii abwaan soo istaagay qofkii soo istaagay oo baarlamaan ka hadlayay lagama hadlin dhallinyarada la-anaysa oo qaraxa ku dhimanaysa maalin kasta oo iskaga keen dhigaysa qaraxa dhiirigelin xataa lama siinin ma la dhiirigelin ciidamadeenna way la-adeen dhallinyaradeenna way la-adeen siday ku la-adeen iyo waxay ku la-adeen iyo saa oga bixi lahayn dowladda iyo adinka iyo shacbigaa laga wada rabaa laakiin ciidankeennu waa dadaalay qoraxday taagan yihiin weliba waa ogeydeeno iyadoo mushaar afar bilood ma qaadan la leeyihiin ay taagnaayeen ay shaqaynaayeen hal mar aan dhiirigelinno dadkeenna aan dhallinyaradeenna dhiirigelinno aan askarteenna dhiirigelinno aan waddankeenna saa nabad uga dhigan lahayn ka wada shaqayno iyadoo differences uu jiro oon ognahay inaan intaan differencesti meel dhiganno aan dadka aan badbaadinno dhallinyaradii inay hadda shaqo imaan haddaan sheegno maanta dhan maanta dhan sheegno waxaan geesinimo gelinaynaa oo ayidaynaa oon saxaynaa shabaab guulaha uu gaaray ani ma qabo shabaab inuu guulo naga gaaray halkaanaan fadhinaa doraad gudaafaday ahayd meeshaan maantan halkaanaan fadhinaa quruxda badan guulaan gaarnay waa soconaynaa yaanaan niyad jabin doorashooyinka marka waa dhacayaan haddii ilaahay yidhaah laakiin shan sano kadib ee dhici karaan haddaa adinka dhahdiin laba sano kadib ee dhici karaan haddaa adinka dhahdiin 2020-ga ee ku ekeed ee dhici karaan haddaa adinka dhahdiin oo aad nala shaqaysiin waxaa la yidhi doorasho xisbiyaa u tartama xisbiyadii haddaysan gobollada xaafiis ka soo furan karin doorashada loo tartamaa xaggee taallaa waxaan rabnaa xisbiyada waa broses technica ah ha loo ogolaado in la furo haddaan loo ogolaan micnaha doorasho ma rabtiin waxaana afeef uga nahay baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare iyo golaha shacbiga adinkaan afeef idinkaga nahay dastuuraad ansixiseen markaad aqalka sare baarlamaanka isku wada ahaydeen oo aad dhahdeen waddankan waa inay doorasho ka dhacdaa afarta sano soo socoto labadii kunaad dhahdeen waa fadhiyaan dad badanaa fadhiya oo labadii kun dhahay doorasho hal qof aan gaari doonaa laba kun iyo muxuu ahay lixdii haddana dhaheen haddana laba kun iyo labaiyo tobankii ay dhaheen
haddana laba kun iyo lix iyo tobankii aad ahdeen doorashaa dhacayso ha laga dhabeeyo. Waxaan mar kale u hambalyeynaa oo u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan kaloo u hambalyeynayaa ciidamada dhallinyarada ah ee dhimanaya, waxaan u tacsiyeynaa intii naga dhimatay, waxaan shacabka farayaa gacmaha intaan iswada qabsanno aan waddankeena mid uga shaqeyno, baarlamaanaduna ha nagu hogaamiyaano.